halkan waxaa ka muuqata Soomaaliyada mustaqbalka. halkan waxaa ka muuqata Soomaaliya caafimaad qabta. halkan waxaa ka muuqata Soomaaliya qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo nin jeclaysi ka madax bannaan. halkan waxaa ka muuqata dad Soomaaliyeed oo raba inay nolol caadi ah ku noolaadaan. waxaan aad ugu faraxsanahay inaad haysataan wasiirad aad u firfircoon oo si xoog ah idinkala shaqaysa arrimaha isboortiga. waxaa kaloo haystaan wasiir ku-xigeen dhallinyaro ah oo isaguna har iyo habeen la shaqeeya wasiiraddiisa. waxaan aaminsanahay isboortigu inuu yahay sida keliya oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku dareemi karaan inay qayb ka yihiin bulshadooda. si markaa aan u hormarino xiriirada kala duwanna ay u helaan agabyada ay u baahan yihiin, marka ugu horraysa waa inaan soo celinnaa goobihii idinku aad iska lahaydaan. wasiiradda iyo wasaaradda marka waxaan rabnaa inay ka soo shaqeeyaan goobaha idinka maqan iyo waxaad u baahan tihiin in laydinku caawiyo si dib laydinkugu dhiso. golaha wasiiraduna waxay idinkala shaqayn doonaan in wax walba oo macquula oo dib loogu soo celinayo si aad fursad ugu heshaan inaad gudataan qaybaha kala duwan oo isboortiga inaan idinkala shaqayno. waxaa kaloon ka shaqayn doonaa haddii ilaah yidhaahda in dalka madaxdiisu ay idin siiyaan ixtiraamka aad xaqa u leedihiin. waxaan ka shaqayn doonaa haddii aad baasaboor u baahantihiinna in laydin fududeeyo. haddii dalka dibadda aad u aadaan idinkoo dalkeenna sharaftiisa matalayana inay safaarad walba idiin soo dhowayso sida madaxweynaha loo soo dhoweeyo. sababtoo ah markaaad naftiinna soo qadimtaan oo aad u soo baxdaan inaad tagtaan waddan shisheeye idinkoon waxba haysan si aad u qaadaan calanka Soomaaliyeed, safiir walba oo dalka dibaddiisa jooga wuxuu ku amran yahay inuu idiin istaago aeroboortka oo idin soo dhoweeyo. safaaraddii idin soo dhoweyn weysana waxaan u baahannahay in naloo soo sheego. sidoo kale waxaan rabaa inaad ogaataan meesha keliya oo aan sharaf ku leenahay waa dalkeenna. waa in jidadku dhisan yihiin, waa in iskuulladu dhisan yihiin, waa in isbitaalladu dhisan yihiin, waa in garoommada kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo kuwa kala duwan ay dhisan yihiin. garoonka ugu weyn oo dalkani uu lahaa waa garoonka la yidhaahdo Stadium Muqdisho. waxaan wasiiradda rabaa inaan hortiinna ugu sheego in sida ugu dhaqsaha badan garoonkaasna gacantiinna loo soo geliyo. waxaan ka codsannay ciidamada ku jira in laga saaro. waxaa kaloon codsannay in la dhiso, markii la dhisana wasaaradda gacanteeda lagu soo celiyo. ugu dambayntii maalmahan waxaa la ii sheegay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhigta ama ka soo baxay jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha waddanka ay ka yara walwaleen in xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed ay aqoonsan tahay shahaadooyinkooda. marka ugu horraysa waxaan leeyahay cid walba oo ka soo shaqaysay waxbarashada Soomaaliyeed wakhtigii ay ugu dhibka badneed waxaan leenahay waxaan idiin haynaa sharaf iyo abaal. dalkiinnana waxaad ku leedihiin karaamo. kuwa shahaadooyinka ka soo qaatay iyo kuwa hadda dhigtana waxaan u sheegaynaa in dowladdiinnu ay idin aqoonsan tahay. laakiin xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha waxaa laga rabaa in la sii wanaajiyo tayada waxbarashada waddanka si aan ula tartarno dowladaha dunida iyo dunida inteeda kale. ugu dambayntii anigoo aad ugu faraxsan inaan idiin imid
idinkala shaqayn doonana wax walbood wasiiradiina soo marsiisaan waxaan idinkula dardaarmayaa dalkiina horumarintiisa inaad qayb ka noqotaan dalkiina inaan laydinka dumin dalkiina dariiqa wanaagsan uu ku socdo inaan laydinka leexin qabyaalad inaan la idin sheegin inay qaran dhisi karto mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inaad idinka tihiin waa inaad ogaataan meel waddankiina ka wanaagsan oo aad nolol ka wanaagsan ku helaysaan ma jirto dhalinyaro u soo jeesta waddankiina inaad dhisataan waa mahadsan